waxaa maanta si rasmiya guud ahaanba uga furmay jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Haddaba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa ay ka mid tahay magaalooyinka uu saaka subaxnimadii hore uu ka furmay imtixaanka shahaadiga ah, waxaana uu fadhiistay imtixaankaasi magaalada Boorame arday gaadhaysa marka la isku daro 4,000 oo arday, waxaana imtixaankaasi si rasmi ah uga furay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, maamulka heer gobol iyo heer degmo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, madaxa xafiiska imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland, madaxa xafiiska imtixaanaadka heer gobol, waxayna dhiirigelin iyo fariimo u direen dhammaan ardayda oo fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee ka bilaabmay dhammaan jamhuuriyadda Somaliland. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waa maadadii ugu horeysay ee imtixaanka maanta GC-ga ama imtixaanka foonfoorada ee gobolka Awdal degmada Boorame lagu furay weey. tii ugu horeysay baan maanta furaynaa. ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen maanta maskaxdaada ku jira ee aan cid kale waxba ka doondoonin. maanta waxaan u taaganahay gobolka iyagu inuu noqdo gobolka ugu sareeya dalka. idinka noo haya ilaahay baan noo haya, idinkaana inooga sababa dadaalkiina iyo sida maanta u soo baxdaan annana waa noo farxad iyo sharaf. gaar ahaan gobolka Awdal ardayda u fadhiisanayso maanta 4,000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin kuna galaysa 30 santar ama meelaha 30 goobood. marka santar la leeyahay ma iskuuladii, laakiin waxa weeyaan goobaha ay ku galeen dugsigan waa 16 fasal. waxa ku galay dhammaan dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadiga fadhiisanaysa degmada Boorama gudaheega oo fasal kala duwan. dhammaantood waxaan leeyahay ardaydaasi 4,000 ku dhow ilaahayna guuleeyo. waxaan aad uga mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka oo imtixaanka noo furay, maayarka degmada. kulaysa aan leenahay waxa weeyaan caasimadan waa hoyga aqoonta, waana caasimadii labaad ee jamhuuriyadda Somaliland. marka aqoon la yiraahdana waa caasimada koobaad ee jamhuuriyadda Somaliland. si nabadgelyo ayuu dhammaan santaradii gobolka meel walba waqtigeegina u gaadhay. dhammaan Somaliland meel walba u gaadhay. waana alxamdulillah waxaan ilaahay ka baryaynaa in ilaahay imtixaanka nagu asturo. in gobol kasta sidiisa ugu qabsoomo, laakiin anagu gaar ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sareeyo insha Allah. nidaamka samarka la eego number 1 kala sii shahaadooyin lagu bixiyo insha Allah. waana rajaynaynaa runtii waa goobtan waa halkii laga aasaasay Somaliland, isla dugsigan aynu taaganahay. kor haddii halkan laga aasaasay wuxuu noqonayaa un hoygii aqoonta. imtixaanka maanta la galay waa maadadii ugu horeysay ka hadda loo fadhiistay. inuu noqonayo furihii ugu horeeyay ee Somaliland, isaguna lagu wadaydo gobolada kalena waxaan uga rajaynaynaa saan oo kale inay noqoto. maanta farxad bay tahay aniga caasimadii gobolka Awdal imtixaankii oo si fiican u qabsoomay, farxad bay tahay. halkan aan joognaa waxa weeyaan dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. anigu waxaan ka socdaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. goobtan oo goobtaan ku furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2018-2019. haddaan ka soo dhaadhaco taa dalka oon gobolka Awdal u imaadana, dugsiga sare goobaha ku yaala waxa weeye 12 goobood, dugsiga dhexena goobaha ku yaala waa 15 goobood. tirada ardayda dugsiga sare ka qayb galaysa waxa weeyaan 1447. tirada ardayda ka qayb galaysa dugsiga dhexena waxa weeyaan 2131. intaas oo dhan waxay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2018-2019. si fiican oo qurux badan oo noogu bilaabmay, si fiican oo qurux badan oo aan u furnay. ilaahay baa mahad iskale inoo suurta galiyay maanta ay bishu tahay 7 inuu inoo bilaabmay imtixaankii shahaadigii dalka oo dhan. waxa weeyaan waa maalintii ugu horeysay, waa maadadii ugu horeysay. si fiican buu u socdaa, si fiican buu u bilaabmay. ma sha Allah ilaahay baa mahad iskale. Sigiriis Xane, Ray TV, Boorama.